السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مسكو أركتي إن حسوس تادي أيكو يرتهاي أو أيكو هيس الطوع عقبض دنك حسوس تأ هاي حنون كانوا يقانون يتجبك كاس أو قفك دبعتوين وجيسته يعني إن إن وضدك دحقلو يو عافمات waxaan idinla wadaagi doonaa faa'iidooyin aada muhiim u ah oo laga helo isticmaalka caninigan loo yaqaano ama vitaminkan loo yaqaano folic icedka ama vitamine nine kaasi oo xanuuno badan haddii aada isticmaashid aadan u nuglaaneyn inay kugu dhacaan sidoo kaleete xasuustaadiina ay wanaagsanaaneyso hadii aad xanuunada karooniga a sida dhiikarka a qabtidoo kaleetana aad uga caafimaadeysid ama aad uga hortagi kartid iyo xanuunada ku dhaca wadnaha balse intaana idiin faahfaahin mawduuca lseergara si a dad badan uga faaideystaan beejkeenana falow soo dhaha si aad uga mid noqotin asxaabta ku xiran beejkan mahadsanidien ugu horeyn vitimiinkan waxaa la dhahaa folig icd ama vitamin waxa uu kamid yahay vitimiinada ku milma biyaha kaasi oo qofka dhibaato ugeysanay nin haduu isticmaalo qofa hadii vitaminadan ay ku yaraadan waxaa dhacdo in xanuuno badanu qofka u nuglaado vitaminkan waau u wanaagsan yahay hooyada uurkaleh cunuga yar oo caloosha ku jirwwkaqayb qaadany spenal cordki inaysan ku imaanin wax oo defict a inaysa ku imaanin hadii qofka fitmiinkani uu ka maqanyaha hooyada marky uurka leedahay aysan qaadanin cunuga yaroo caloosha ku jira waxaa ku dhaco continental disability qofka hadii hooyaa uurkale aysan daawooyinka qaadana ilmaha inta badan waa lagu arkaa marka si aad uga hortagtid dhibaatadaas inaysan kaaga dhicin cunugaaga hooyada uur kale waa u muhiim faaiidada koowaadna waa taas in hooyadii mark ay qaadato labadaas dsorder ama labadaas xanuun cunuga yarka uusan ku dhicinin sbaynefiidada waxawaaye waxaad ku arki kartaa sida sawirka hadda korkaaga muuqdo ilmaha marka ay dhashaane qeybta waxaa lagu arkaa speinal cood ka gadaale sidoo kaleete dhisodherka kaleeto qofka ku dhacayo oo continental sability-ga ahne cunuga waxa uu dhalanaya isagoo maskaxdiisa ay maqan tahay waxaana keenayo folig icet-ka oo ku yar hooyada ama aysan haysanin markay uurka leedahay si marka hooyada ay uga hortagto dhibaatooyinkaas waa in ay ku dadaashaan markay uurka leedahay iyo marka aysan lahaynba isticmaalka vitimin b nine-a ama folig iced faa-iidada labaad oo laga helo isticmaalka vitamin b nine-ka waxay tahay waxa ay ka hortageysaa xanuunada ku dhaca wadnaha sababto ah qofka haddii vitamin b nine qofka uu ku yaraado waxa ay ku sababeysaa homeostin levelka inuu yaraado haddii homosstin levelka uu yaraadana waxay sababeysaa qofka inuu ku dhaco arterioschlorosis oo xididadiisi qofkii ay ka buuxsamaan dufan aada u farabadan oo ay meeshaas ka dhalato dhaawac uu ka imaado xididadii qofkii qulqulkii dhiigga uu si fiican jirkii u kala gaari waayo meeshaasna rabtur uu sameysmo ama dhaawac xididkii uu dilaaco

vitaminadan labada ah vitamin b ama folig icka oo aad ku darsatid vitamin b t f waxa uu kaa caawinaya xasuustaadi inay wanaagsanaato maskaxdaada caafimaadkeedana inuu noqdo mid wanaagsan faaiidada afaraad ee laga helo isticmaalka olig ic waxaytaay waxa uu u wanaagsan yahay koriimada central nervos systemka waliba ilmaha yar marka ay caloosha ku jiraan maskaxdoodi inay koriimo sameyso qeybta central nervos system-ka a aada ayuu ugu wanaagsan yahay

ajabhaddii aada niyad jab leedahay oo aada qabtid xanuunka loo yaqaano niyadjabka ama dibreshinka oo aada daawadiisa qaadanaysid la isticmaal vollic iceadka si uu ula dagaalamo niyadjabkii aad uga heshid caafimaad sababto a adii aad isla qaadatid labadan daawo aada ku dirsati fitmiinkan daawooyinka niyajabka waxay kaa caawin inad si dhase a rover usamy ama caafimai faadada ugu danbeysa ee todobaad ee laga helo isticmaalka l wataywaay u wanaagsan tahay dadka qabo diikarka hadii aad diikar qabtid daawadadikara aad isticmaals isticmaal lgd si u kaaga caawiyo إن عدالسكيديك أو النقطة مين نورمال أه فإذا إن فولج عايز يتكون واحد إجاني سا